بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داودا شيدا قيمة هي قدرت مدر هل كان نقلس عطان إيا ملك الصوت نقلس عن قادان سيدي تضبات كهربان دي شاقني وحان جعل هاي إنا نصوب النقنو وام هاي عذر كلوية غانا وتيسمك أما سيدي آن دي شاقي بأفك سومالي غانا وركرو كلا دينان شاها وان معنى هيدا كردقاي إنا نوهاي مقفك وقف لنا عم مسكح هذا كلمان لكن أدمدو إنو موقالك يسكدوني هاي موقالك عرفت عادي سا كل سنة سيكا سوا تقبل كن من الصورة وحكا ترتا أولا لفر بضان أو دادك قاركي إيا دادك سوماليات بقى أي قاركو دي دينيهين تلالك إير بدل لغو تلالو أو أي سوابو قولي جنانو كينا حنوغن كاسي أي دادكو بحيان أو تيسبك قاركو دنا إلي يهين ومبهنين تلالك سوابتو عروتا عاف مات كذا أيو لباتكو هيا قرب كيغ ماتو وحفر ليا نندلي يرى الصوماليات أقويهان عبد الرساق عسي أو كم إذا إساق والدين تعروتو دو وحنو كاسي وكدعي عبد الرساق عسي وحو إنت بدن وولو ليا سيدا وغور تيقلها أم سيدا وبدبادين لها وبدك الصوماليات كيس اللامي دا عدر كاسي لغو تلمامي عسي وحو إنت بدن تقا قوبها أي بلشو دي سكوتي مادو وحو إنت بدن كهدلا لنعا مساجد دادا يحرمها واوين اي بلشاد السكوت مادو وحو وعيقلين ديراد اصميا سيدا اي عرورتا الغور تيقلا عاف ماد كودا انا ديباتا اوكان تا اربادها ايو وحي اللامي دابا اوكا انتا سيلاك عرورتا يريار اي تلالك ديباتا اوكان واحد ريمي كرايا وكليا والدك اوبتك يسقبو ديباتا او لسو اللام مري سوچيتك فراها بادن لي عافماتك اي دغالاك اي بحايا اي مستقبلك المها يري محوكو دمين دونا هدو غارو قانقان waxa ka imaanaya ay ma shaagad nootimid in indowaleba gobolka Minnesota aan ku noolahay waxa ka socdaba saddexdi bilood la soo dhaafay ilaa hadda aan ku jirno olole weyn oo loo sameynayo in dadka ama caruurta yaryar la talaalo waxa idaacadaha iyo jaraajada waaweyn ee Mareykanka ka soo baxay lagu sheegay xanuunkii Afrika laga yimi ee konton sanadood ka hor laga dabar jiray Mareykan inuu maanta dib uga bilowday Minnesota xanuunkaasi oo loo yaqaan jadeecada iyadoo waliba haatan ay faraha la soo geliyay in jadeecada ay ka dhalato talaalkan caruurta la talaalay iyadoo dheekeerada sababo looga dhigay qaarkood in lagu xirayba ay waxyaabo badan oo caday jiraan waa maxay hadaba sababta xilligan ololaha inta leeg u soo baxay intaynan cudurka autism ka u gelin bismillaahir rahmaanir rahiim mar labaad aad baan kaaga mahadcelinayaa Cabdi Aar runtii waa kun aan isleeyahay laftaada waxa ka wada faa'iideysan karta community-ga Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan su'aashaad haddaan u soo laabto waqtigan xaadirka ah maxaa keenay in maaragtay waliba magaalada Minnesota Minneapolis City-ga la yiraahdo areyadeeda inuu ka socdo wacyigelin iyo olole ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed lagu eedeynayo inaan caruurtooda tallaalin arrintaasi waa arrin jirta oo runtii hadda warwar badan ku haysa dad badan oo waalidiin oo Soomaaliyeed su'aashaas si specifically waxay dhacday waxa jira runtii anigu inta aan aqoon u leeyahay iyo inta aan ka akhriyay waxa jira in caruurada Soomaalida ee talaalada qaata talaalkoodii oo hoos u dhacay waxa la leeyahay magaranaysa Minneapolis ama Minnesota ama Twin City-ga talaalka caruurta reedkoodu wuxuu ahaa 92 wixii ka sareeya haddana wuxuu gaaray runtii 42 marka 92 boqolkiiba ayaa la talaali jiray haddana waxaad moodaa dadka Soomaalida ah inay dib ugu dhaceen boqolkiiba 40 iyo wax ka sii hooseeya marka arintaas ayaa waxay ku keentay magaranaysa warwar fara badan dhinaca dawladda iyo dhinaca magaranaysa dadka maareeyta caafimaadka shaqale marka waxa jira war maxaa keenay in dadka Soomaalidu ay talaalka yaaniga ka baqaan su'aasha aan rabo marka talaalkii waxa uu keenay in runtii dadka waalidiinta ay walwal badan ka qabaan xagga legislationka iyo sanadkii 2015-kii waxa ka dhacday capitalka maaragtay Minnesota in lagu ansixinayay in maaragtay choice-ka waalidiinta laga qaado xagga talaalka waad ka warqabtaa waalidiintu yacni caruurta haysta iskuulay tagaan public school day care bay tagaan marka qofkii talaalada laga waayo waxa la oran jiray maxaa talaalka ku diidanta waxa la oran jiray marka waxay sheegi jireen riisana ay ka mid yihiin iyaga oo ka baqaya diintayada ayaa ma garanaysa noo diidan qaar kale dadka cadaanka ay riisana kale ku deedaan marka ay waxa sheegaan runtii waxa la oran jiray bis warqad soo saxeexa soo notary gareeya marka aad soo notary gareysaana runtii waxa laga dhaafi jiray in dib loo weydiiyo maadaama ay dadka waalidiinta ahi garanayaan waxa caruurtooda u wanaagsan maadaama ay garanayaan runtooda caruurtoodu waxa ay ku caafimaadayso iyo waxaanay ku caafimaadayn marka choice-kaasaa la siiyey marka hadda waxaa keenay su'aashan ah
in crisis kaasi dhaco oo miidiyaha meel kasta dhaco 2015 ki way ku fashilmeen yaani ga pharmaceutical company ga ama dadkan anigu u aqaano talaalka kan ka ganacsada inay sharci ka dhigan aniga caruurtaydi labaanan talaalin anigu labaanan talaalin inaan aan talaalayna runtii caruurta ma garatay marka hadda waxa isweydiin leh in sharci laga dhigo in maareeyay qofka maareeyay waa caruurtiisa in talaalo iyadoo aan la weydiin waalidka choice ma lagu talaalo caruurta mise lagu ma talaalo iyadoo loogu soo gabanayo xanuun ka badan oo yacniga sida jadeecada oo kale ayaa runtii ku dhacaysa Cabdisaaq in badan baa Soomaalidu iyagoo xiriir qaxood ka yimid ay dalka yimaynayeen weliina lama sheegin jadeecada ku jirto waa maxay xilliga sababta loo keenay jadeecada waxaad leedahay talaalkii hoos u dhacay awgeed waa in la helaa ganacsi والله الدين عا كفيرين ما ينو دين عاسوا لقيا با مركا آد أخريدو أنا كوبية توم بوك بانك أخريي أو يعني قد دادو والدين وكلا إلى بق الله والدين وعدان يا صومالي يا واحد كذا سوق شرا رنتي واحد شعلان لها بل أنا وحرير كأن للا يا حي دين عاير بدها إن هذه ويدي سو أنا سؤال شو أقول و أدل ما صدها عبد الساق ورسول الله مني واحد شعلها هنا يد اللفت ذا كلا شيء كيسو وحير قرمة يا حي ما شاء الله ورو هاي وليرو داير او قروح بلان باد دساي ان وحنو سنيا انت اينا ويلكا حنوكي سوغلين عذركا اوتيسمكا ادوك محادو تقارنا والله عذركا اوتيسمكا انيقا وحن اقادنا حنون يعنيقا لليه هاي مركا لشرح ايو دادكا او كدع اي حنونك سيدا مركا لليه هاي حنونك كان وحا اوية هاي وانو specific name ليه وانونا انو ليه هاي دو uchango aan olasiina iyo qofkaas hada kale waxa ka soo qaada cudurka tiibiga oo kale cudurka tiibiga wax la leeyahay dawo specific oo lagu yaqaan cudurka tiibiga in lagu daweeyo laakiin sa autismka waxyaabaha shakiga weynkinay wax lagu leeyahay hebel autism buu qaba abd autism buu qaba farh autism buu qaba chan autism buu qaba midna mid dawo lama ah marka waxa sheegaysa xanuunka autismku inaan xanuun jira ahayn حنونك أوتيسمك وحال لغو قرينة يابان أنيقو إسلايهاي دو إيو كنتون حنون أو إسبر بريالة أو إسكو قودة تشيرا هادا وحلا ليهاي عرورتا صومالي دا أوكالي مركي لغا قادة أوتيسمك أو يو إف إم توحي سمايسي يعنيقا تيرا كوب جام عادة ميرسورة وحلا إلا عرورتا صومالي دا وحا او دير ديسابيليتي أنا وحن ليه مجع أوتيسم كلا يراه ده يعني جم مجع كفر جرين كرا حنونا ده تنلقو شيء جيو وح كست أحن حاوى على بس سومالي ده تراه ده مركا مجع عاس لليه هاي أوتيسم كا إنه حتى صحي هاي أنا وركا مقبل واحد ورنت عبد ساقو قرمة هاي مركي يجوه الرئيسي إيه أدرنت عنو بيعجون حنو سنة يو ما حد سأم ملاسي إن أي سبب تاي حنو كر إنه سبوي إنه تلالك سبوي قرمة دو ملاسي قرمة سدرنت عنو جاورت إنه حنو سنة يو قرمة تختارك جيسي سبب تختارك تختارك جيسي أنتي أنا تلالين ما هي هاي عبد آر وأرور أروراها كم إذا إنك يجوحها إنك صدحات عرورته إذا لبا كوا وينه إمتى تجربة أمريكا دارس إنك وحياة سنة دي سدات بلاد أيو تري سنة دي سدات بلاد بوتري إن رنتي أرور أروراها كم إذا أيام وحن كان دكتور رضا سقو تلال كيسي عادي كا أنا أو فلانية ولقي إن اسمه أورن دكتور با إنك أجو حنو كلا صنع قنية ولقي اسمه أورن يعني كم سيف فكرين إن إس إراها دو يعني إنك أجو واحد جيني سامل يرون أتشك إز ويدين كرتو كالسوني أن أبى أو كلا كقابو ميت كسي وين ما دكتور كقابي أرورتي با وحن جي دكتور كا إنك هيجي مركي تلالا دلو جود فتاي أو إم إم آر تاسي أي كم تاي ثمان مينيت markii ay hawshu u dhamaatay oo aan 5 minuut gurigeyga u sii daraf kareynayo ba inankii qallalay ugu soo xad ee gurigi markaan gaadhay anaga iyo haaskayga ayaa in nimankii inmi inankii aan aqaanay ee sanad iyo 8 ka bilood jiray ee yacni gaad sida caadiga ah u soo koray aan ka dhaxgalo cabdishaq markii dhaqtarka aad tagtay ee cunuga irbada lagu muday irbada lagu muday ma garanaysaa adigu haa irbada lagu muday sharaxay runtii waagaas in lay sharaxo uma baahnaayo yani talaalkii caadiga ah umbaad talaalkii caadiga ah umbaad irbada waa lagu muday ilmadii waa lagu muday guriga ku soo laabtay intee guriga ku soo laabanay 10 minute ka baad guriga markaa badal maxaa dhacay guriga inaan markaan inankii waxa dhacay inankii suuxdo mu bilaabo qalal qalal buu bilaabay dhaqtarkii baan dib ugu soo celinay inankii inankii waxaan u leeyahay inankii yacni ga hadda waxa dhacay uu qalalaya suuxdimo qaaday waa calaamadii ugu horreysay waa 10 minute ka bacdi waa 10 minute ka bacdi
talaalkii atalaasheen inankii suuxdimaa ku dhacay saatan ilaadeen marka dhaqaatiirtu waxay ilaadeen runtii waanu garaneynaa waxa kan waa waxaanu maalin kasta nimaadno febrile seizure baa la ilaahdaa waa xumad ay keento talaalku marka uu ka tagaya runtii aad bay noogu caqli celiyeen inaanu xanuunkan ka diska inanka ku dhacay runtii inaanu wax sii socon doonin oo uu iska tagi doono runtii sidii baanu inanka guriga muddo inta lagba ku qabtan talaalkani inuu xanuunkani ka tagay cunuga ina wallahi taa aniguna aqoonna uma lahayn laakiin sa anigu waxaan garanayaa deedkii ugu horeysay inankay go caafimaad sawiradiisii baan hayaa inanka labada ka horeeyay runtii aad bay qalqaali u ahaayeen oo Soomaalidu sida ay tiraahdo marka runtii aniga iyo xaaskayguba waxaan ku dadaali jirnay bal inanka kan inaanu behaviorkiisa iyo dabeecad la dhaqankiisa iyo iskuulkiisa iyo sidii uu uga duwanaan lahaa labada kale inaanu indhaha ku hayn marka anigu inankayga indhahan ku hayay marka runtii attention gaar ayaan siinayay waxaan igu kalifay inaan markiiba ogaado 10 minutba ka ogaado waxaan fiirinayay inanka maaragta isbeddelka ku dhaca marka runtii malintii ay sidaa wax u dhaceen dhaqtarka aanu soo wacnay waxaanu sameeynay inaanu dhaqaatiirtii la tashanay dhaqaatiirtiina waxaanu maadaama aanu ku kalsoonayn dhaqaatiirta waxaanu way iska tagayaa inanka maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo hadda qalal buu qabaa language-kii baa ka lumay waxaan u tiri waa sanadii state blood buu jiray marka isbeddel lagu muday hadda imisu jiraa hadda 14 sano jiraa 14 sano xanuunkii ma ka tagay 14 sano ma yahay ma yahay 14 sano waxaad moodaa xanuunku xitaa family-ga iyaga yaaniga family-ga iyaga oo dhan xanuunkii uu saameeyay yaaniga yar yar buu saameeyay dhinac kastu ka saameeyay hooyadii buu saameeyay anaguna saameeyay deriskuna saameeyay habeenkii ma seexdo wuxuu iska soo kacaya qof maskaxdiisi ay tagtay weeye brain damage baa kacay yaaniga maskaxdiisi maalintaa siday u tagtay yaaniga aan talaalka u haysano runtii brain damage baa ku dhacay marka markii aan dhaqaatiirtii la tashanayna waxay ilaahdeen xanuunkan autism baa la yiraahdaa laakiin xanuunkaasi autism maaha xanuunkan talaalka laga qaada autism maaha xanuunka kan waxaan caddaynayaa in aniga inankayga oo aan arkayo waxaan la sheekaystay intaas soo waalid inaanu xanuunkaasi autism ahayn magacaasna waa brain damage inankaygu meeluu joogo ma garanayo inankaygu dhaybar buu xidhan yahay inankaygu 14 sano jira irbada sababtay baad leedahay markaad anigu waxaan dawaaba arkayay sooma qof weyn oo islaama oo tukada oo ma garanaysaa cabdishaaq allaha caafiyo horta inankaaga meelo badan baad ka kacdaa dad far badan baad hadda isku gruubtiin oo soomaaliya keligaana maa xanuunka maata sax nasiib wanaag waa wax umad badan ay kula qabto sax dadkii waxaan kula qabay dareenkooda iyagu waa sidee sideeba u arkaan sideebaad u maleysaa dadka markay u arkayaan wallaahi cabdi aarow su-aal fiican weeye runtii dadka waalidiinta ah hadda anagu waayadii hore waxaan ka fikeri jirnay sidee caruurta loo daaweeya caruurta marka aad rabto inaad daaweyso dee qof aabe abaata hooyadu waxay jeceshay in caruurtii la daaweeyo lacagta nagaga baxday ee dadka waalidiinta ahay kaga baxday in caruurta la daweeyo oo xitaa overseas la geeyo oo meel kasta la geeyey runtii wax la soo koobi karo maaha waxaynu halka kaga sheekayn karana maaha inta treatment ee caruurta la mariyey iyo inta maaragtay welwele lala soo maray aad bay u fara badan yihiin laakiinse waxaan hadda ku koobanahay waxaanu isweydiinaa war caruurta tani mar haddii ay 18 gaadhaan ma dowladdaa qaadan doonta waayo awood uma lihin anaga family ahaan inaan caruurta ahayn mar hadduu 18 gaaro yaaniga waxa weeye waa qof guriga iska soo kacaya saacaduu rabo iska soo kacaya ciduu waxuu rabo iska jejabinaya halkanuu iska jejabinaya sidatanuu iska jejabinaya yaaniga waxa weeye waa crisis yaaniga familiyada soo gaaday marka awoodda iyaduna way siil wiiqmaysaa ase waalid ahaan isagana awooddiisii way soo badanaysaa marka hadda waxaanu fikirnaa bal in la helo communityada yaaniga waxaanu ka fikirnaa warinkaaga ma boorku baa la siinayaa wax lagu tuurayaa meelahan home care-ka la yidhaahdo yaaniga warka warkana haya war qof islaami gacanta ma ku hayn doonaa war waxyaabaha kan hadda bulshada waxaanu kala tashanaa war sidee centers loo heli karaa caruurta tan lagu hayo caruurta boqolaalna way ka badan yihiin waalidiinta adiga kula mida ee soomaaliyeed ma kala sheegaysay qaabka caruurtoodu xanuunkan ugu bilaabay iyagana wallaahi haa qaar isku nuuc baa tihiin qaar masi kale xanuunada ugu dhaceen sideed malaalisaa wallaahi horta magaca kan la yidhaahdo autismka wuu kala duwan yahay yaniga dadka siday noogu sheegeen anigu autism uma aqaano laakiinse waxaad isleedahay yaniga xagga xitaa cilmi ahaan waa la bedelay waagii hore wax la odhan jiray wax developmental ku saabsan qofka koritaankiisa iyo behaviorkiisa laakiinse hadda waxa la ogaaday autismka qaar ayaa wuxuu keenayaa mentally buu qofkii ma garanaysaa uu u jiran yahay
مركا وابلغو ورير سيئي وروحا كان ما منتالي با بسوا بيهيفير وحنا الكي بوغاك فربضان وقرغاك كبوحا لابرير كوا لا بغلال بوغاري وكشا كان يحانوك الاوتيسمك يسيابي وكيمادو ان بچران ورورو ودودو ويرادة إربادان MMR يالا استعمالين وحا ترى بغل ورورو ودودو waxa jira intaas oo cadeymood oo la sameeyay yaani waxa weeye dhakhaatiirtu runtii qofka dhaqtarka ah iyo qofka waalidka ah runtii farqi weyn baa u dhaxeeya hadda waxa jira dadka meelahan ka hadla waxa jira nin work field la yiraahdo oo ingiriiska ka yimid oo la leeyahay wuxuu ku sameeyay caruurta uu ka dhacay jadeecad oo wuxuu ku sameeyay and research buu ka sameeyay waxa jiraan dawladda iyo qaabka loo qaameeya researchyadaasi runtii waxa jiraan research jirta maaha marka according magaranaysa system kooda marka loo fiiriyo laakiin anaga waalid ahaan runtii marka waxa uu ka sheekeynayo aanu aragnay weyna taabanaysa because habeen kastaan la noolahay wuxuu ka sheekeynayo saacad kastaan la noolahay iyo aragtibaad arkaysa anagu waan arkayna hadda waxa jirta 400 iyo konton iyo lix case oo maxkamadda mareykanku ay caruur lagu dhiftay MMR ay ka bixisay magdhow waxa jira maxkamadaha mareykanka caruur ermada MMR lagu dhiftay oo magaranaysa lixdan ay dhimatay oo rekordkoodii lahayo waxa dhigta yacni intaasoo buug aan akhriyay waxaan la xidhiidhaa intaasoo waalid waxaan tagay intaasoo conference oo magaranaysa ka baxsan oo ay ku sheekaystaan dadka waalidiinta ah runtii waxaad moodaa inay awood badan oo runtii yacniga aan sax ahayn inay u dhaxayso dadka waalidiinta ay xanuunka qaba iyo dawladda taasna waxaan oran karaa dadka daawooyinka sameeya runtii cudur bay waxay ku yihiin sida pharmaceutical campaign-igu waxay runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu ololeeyaan in qofka waalid yacniga in dawadooda la gado bas hadda anigu tallaalka oo dhan kama soo horjeedo laakiinse dawada MMR la yiraahdo waraanu dhaawac baan ka arkay anoo inshantayda indoo jooga yacniga inankaygii baa ku maqan labadii yaryaraa caruurta ka yareera ma tallaalin sababta waxa weeye waxaan ka baqayaa runtii inaan nolosha tan crisiska oo kale ay galaan marka waalidiinta waxaan u sheegaa anigu waalidiinta caruurta haysata minneapolis soomaalida ugu caruur badan waxaan u sheegaa war irbadaas waxay u baahan tahay in research laysla ogyahay lagu sameeyo oo dadka si loo qanciyo dadka waalidiinta ah iyo ee aan hadba qof maaragtay sharci dejinaya irbada sharci ah laga dhigo public schoolka lagu ogolaan maayo hata laba tusaale siinaya yacniga mediaha kan iyo pharmaceutical campaign-iga iyo dhibaatada ay ku hayaan umadanku u sheegaya hadda Star Tribune-ka journal-ka la yidhaahdo ee ka soo baxa magaalada Minneapolis bil ka hor wuxuu qoray inaan iskuul la dhigan karin qofka irbadaha isku dhifata mooyaane caruurta loo ogolaan karin been bay nahay caruurta qofku waa loo ogolaan karaa sharci ma aha laakiinse waxaa loo ololeynaya in wixii maanta sharci laga dhigo hadda back nicolet clinic waxay ku soo qoreen boardkooda iyo meeshooda iyo no shatis no school hadda labadii webba waan galay waa laga tirtiray meeshii waa laga tirtiray nimankii Star Tribune-ku way ka tirtireen marka waxaa jira dad misleading ku sameynaya community-geena soomaalida ah weliba miyaas balintagana waxay u baahan tahay inay caqliga kaashato waxay u baahan tahay inay reality-ga face garayso waxay u baahan inay isla qaataan war maxaa sax innaga sanad laynoo sheego waxa kana adiga cabdi aadimsa joogtaa maraykan waxaad joogtaa dhowr iyo labaatan sano anu kaagama turjumi karo waxa saxaana kuu sheegi kara waxa qaladkaana kuma sheegi karo 13 sano ka hor sax cunugaaga 14 jira imika sax 13 sano ka hor sax buu xanuunkani ku bilaabay sax maadaama nin aqoonyahan aad tahay weliba wadaad aad tahay qolada diintana aad ugu xidhan sax ma u tagtay wax loo yara marka la tashatay arrimahan iyo irbadan dhibaatada keentay mar labaad wallaahi niyo loo yaraba iskuma andayn anaga because qofka islaamka inuu qadarta aamino waa wax weyn waxay ka mid tahay maaragtay arkaanul iimaan lixda arkaantu iimaanka ah waxa weeye inuu qofku qadarta ilaahay uu qoray inuu ku sabro waa diin qadartu mid irbada keenta bay noqotay soomaa marka runtii qadarta anaga oo magaranaysa aan ka cararayn haddana inuu qofku intuu iska soo tuuro daar 18 dabaqa intuu yiraahdo qadar baa keentay taladiidaya waa taas marka runtii yacniga waxa kan waxay u baahan yihiin inay u soo dhex gasho waxay u baahan yihiin in la baaro qaabka aan waxu aragno hadda gurigeyga waad aragtay 18 buug yacniga saacad kasta marka wax la ilaahay qof ay soo wacaya
أنا جيو حاس كي جو دفرينا مال المال ما هكمله وحنا سووا عيني نختار وحجي دودة أوتيسن قال هلا داق نكتر اسمه الله يلا هذا وحلا يلا وحنا يدكو أركيا لبا كن $1 بوي لبا دي كن $1 وشيء عن قرنه and وانو تكني ماشة ديجك بالعكا قال سيرة تلاقا قاضي and هذا نو حنا سووا عدي دت كله إنتاس أو كن وحنا سلي هي بخلال كن $1 العق أهوي قاريسا وحي كوب عينا كي إنه مقرن يسعف ما هذا استلنا رجعنا كقبلنا marka waxaan anigu islaayahay war dadku waa dad islaama ee qofka bini aadanka ahina aniguna hadda anigu ma ihi ee qof dadka irbadaha ka soo horjeeda waay irbaduhu aad bay farabaday waa lagu caafimaaday ee dadku waxa ku heleen nolol bay ku heleen hadda su'aal ku weydiyo waxa tiri afkaaga ka tiraada irbadaha kuma soo horjeedo sax maxaad ka soo horjeeda marka anigu waxaan ka soo horjeeda irbada MMR ka la yiraahdo ee dawladda recommendation policy kambeediga Merck la yiraahdo irbadaha sameeya een hadii inta sano uu jiro hadaan kaaga waramo research baan ku sameeyay wuxuu jiraa 500 oo sano mareekan wuxuu yimi dawladda mareekanka 200 oo sano ka weeyay magarad irbada waxa laga codsaday kambeeniga Merck een MMR wa saddex irbadood oo isku jiraa halkan baan isheysan ka dhigeen waxa laga codsaday waxa la xaqiijiyay in hadii ay saddexdooda kala saaraan misalis iyo mambis iyo rubel haday kala saaraan saddexdooda oo inanka weegweeg loog dhaxaysiyo inay irbadaasi wixii loogu talagalay ee faa'iido ay keenin karto oo la tijaabiyo haddana waxay leeyihiin may ma jirto marka anigu wax kala hadlayo anigu dhaqtar ma ihi dadkana qaab dhaqtar u la hadli maayo laakiin si anigu waxaan arkay waanu soo joogay laakiin waa la oran karaa hadda dhaqtar ma wax kaaga dhiman ma jiro because maalin walba waxaad la dhaqantaa saacad walba minitkaaga ka mid ah noloshaada waxaad la dhaqantaa cunug yar xanuunsanaya soo ma absolutely so experience badan ma lihid waxaan qori karaa waddooyinka oo nada waa sax waa dhici karta laakiin sabab baa ku sheegay in maalinkasta rajaa lagu gelinaya aniga maalin dhoweyd Florida waxaan ka wacay qolo la yiraahdo stem maalintay transplant bay samaysaa wax lagu yiri ninkaasan wax waxay caruurta autismka abaada weeysan marka waxay ilaadeen ha brain surgery iyo waxba ii sheegnaa ku sameeyo mumba waxaan lagu sameeyaa Mexico haddii $40,000 hadda haysto inankaaga waxa aan u yeelayna xanuunka anaga ma garanaysaa runtii ka daweynayna marka ma aha waxa qura ee soconaya inaanu daily basis la falgalo ma aragtay inaanu dadka dacaayadeyno ama aanu irbadaha dacaayadeyno ee dhinac kasta waxaan ugu jirnaa intaas oo goor baan waxaan tagnay shirar ka qayb galay dad expert ay ka qayb galeen hadda waxaan ku sheegayaa magaalada Chicago la yiraahdo John F. Kennedy inankiis oo waa madaxweynihii hore caanka ah يعني إلى أي حد وح وحكا قرا وحيابها ما ركتي إن دباتوين كان كسعته أو تيسم كي وحيابها كس قف كستوي حرادنا يا حال مرك حال كإن جروب يرى أفتوبه أو لي راه هذا سيدان وحو أركنه أنا بس أنا لو أركه أنا وتاسن كسور جدنا ما نصورنا وح كسعته إن جروب ير أو دنا قارلي أي يراه هذا سيدان وكلية وحو أركنه legislature kan tagayna capital kan tagayna inankaaga aad adigu dhashay anaga sharci la anaga irbadaha sharci ugu yeelanayna ugu soo sameeyayna taanu ka aranayna waa saas waxaan u leenahay arruurta iyo waalidiinta iyo si cilmiyeysan waxna loo baaro dadkuna si wada jir ah uga soo qabteen waxa runta iyo waxa beenta aan hal kala saaro adu maatan waxa jecelahay inaan toddobaad walba keeno waalidiin fara badan oo sidaadoo kale dareemaysa xanuunka iyo dhibaatada ay irbadan ku keentay arruurtooda een waxa cidaa u cabtaan jiraan ilaahay ka ahayn oo jecelin barnaamijka naga qayb qaataan sidii wax ay gelo u sameeyo maxaa soo jeedin lahayd community-ga Soomaaliyeed inagu waliba isugu soo noqon doono barnaamij fara badan oo kale oo dhaadheer la sameyn doono maxaa community-ga een tala ahaan jeedin lahayd haday noqon lahayd irbada talaalka haday noqon lahayd cadaalada suuq la soo geliyay sheekada maxaa dadku sheegi lahayd wallahi dadka aniga laba waxyaabood baan ka codsan lahaa ta koowaad hadda waxa jirta caruur ilaa 300 oo een 300 kor u dhaafsan oo Minneapolis jooga oo u baahan hadda way ka gudbeen xilliga autismka laga heli lahaa waxay u gudbeen xilli ay u baahan yihiin inay dad sax la noolaadaan waalidkoodna wax laga yaabo hadda waxaan ogahay caruurta autismka qaba oo aan waalidkood handle karin karin maanta waxaan anigu ka warwarsanahay war dadka community-ga Soomaalida ahay mowqacayaan oo dad ganacsata ah oo maareeyta wax garada ahay ma sameysan karaan meel lagu taakulayn karo caruurta aan hooyooyinka iyo aabaha lahayn ee autismka oo iyagu ma bedelayaan oo iyagu si islaama mawla dhaqmayaan halkii laga geyn lahaa home care waaweyn oo la siin lahaa bork
ودد قالا أحي أي مقرن إيسا وأنولي قوضو حبا داليني أي أولا تلاقي لي هادا تأغم مهم سنة واحا وي وارددك الصومالي دا هاي ستي مادو واحا إنا سوغي يا مقرن إيسا أحرين رنتي آدي آد وبالعادن ولوغو تلاق لي إن مارك تعددك اللوغو سييو إنا اي مقرن إيسا عاوي ما كويلان تلاباتو حا وي واحا نكو تلاقرين لها وار غفك وحو تشويس ليه انتان عدرك كده qofkuna waxa weeye debeen ma sheegin haduu investigation ku sameeyo waxyaabaha la yiraahdo anigu waxaan leeyahay waxyaabaha caruurta keenaya een runtii hal laga wada tashado irbadaha hal laga wada tashado wixii naf iyo dhaqaatiirta hal la keeno wax la og yahay hal lagu dhaqaaqo dhalla abshaqad baad baasatay atalkaan baad ee barnaamijkaasi aad iga qayb gashay waxa ay daawadayaal barnaamijkaasi arkayse waxa ay iga qayb galay أقوليهان عبد الرساق أولوية قانون مقعيسانا نيسا لوغيرو عبد الرساق عسي أو كمي ده والدينتا كدم قانا يحانوكا أما إربادة تلالكا لوي قانو MMR لباتوكا عروتوكا انتو وحو كمي ده والدينتا أفراتك ساعدود وهي ينوا إني كبت باديان أوبتك صوماليات دلكن كنول إني كيلاليان سيديان أوبتكيسو أوبتك أولمبين دقون دونين سيكستباتي برامسكين غاركا وحان كسو قادون دوننا aan ku casuumi doona todobaadka xilliyada soo socda hadii baa awoodi la ogaado waalidiin fara badan oo aabayaal iyo hooyooyin bay isugu jira sidoo kale waxaan hortiina keen doona caruurta autismka loogu tilmaamay ama kala dhinashada si kastaba loogu yeeray bal muuqaalka ay u eegihiin barnaamijkaasi oo gaara iyadoo waliba ay haato todobaadkan magaalada Minneapolis ka socoto dad oo ololeynaya kagaasiga duweynka MRR si loogu talaalo caruurta iyadoo waliba la keenay in ubadka Soomaaliyeed oo ku dhacay xanuun loo yaqaano jadeecada oo wadanka Mareykanka laga baabiyay muddo ka tan sano koora la socota dabad dambe waan ugu Cabdi Caayar Cabdi waxa kaga tagaya sida caadada salaatu salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.